إلى إمك بغنقورا محاسا ده إلى حياة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. أدام أحيار كتابت فلكي كد عايش أخنتي وحوها فل أرقق حسابها فل وحوها دولة الصومالي لان شعب وينها رئيس الصومالي لان لما أنتو ذاك الدم قدين فنتي عيونا أركيان يحيد الشيء لتكوا تريتانك الصومالي لان ويروح يمين إنه وحوها نبضى إنه ما أنتها حسنه عدة فلكا قيسي تنوع عد إنتا كسهور جيدة وسي عالم هو كين دل كين عانين بدي كتير نو دتك أجنبي قال لقول من الله يو تيبو رما كده عادي تنشا كده عادي با وعد تار ربطين مبتسوي هنا عندي أري أدنى فنتي وان وضح من هاي حصي أشياء دام ما أنا جوزرة داري ما جودها كارهام بوليس كه سي طلباتك بيك قدام فنتي كيس كي دت فر بضم نا فنتي ويحرين إما كيلا طبعا قف بويحرن ولي بس دعو مقالة إما كا شلي إلى إن شاء الله بيكتب لكم هنا إلى كوبية طبعا قف بمريان فما أنتي وحلو كتير باريس السنة وحيوة وعدي فلك الجيستي يعدي كسيدة يعدي كدم بيسي يا صلوات يقدم بيسي وحكي يعني أيار أنتي باريس اللي كتير فما أنا في عدد كسيف عنا يوم هنا كان هرد عمايو تحقيق دنا ويمن دون تا لكن واحد الشعب وين الرئيس وما لنا نشيل يوم عدي فلك الجيستي هنا يهين عد باريس كتير تا كعمته وحلو هي وحن لو هنا اللي يهين لو ندب تشرو عدي كذا بيسنا لباري يدنا رات في عنا الله يرون تي قول لك جاريو سيدك دعنا هدي له هذا ونقصد دينا دونا صحافة ده مركو كيس كل ما يستر إن ساعات وسير يندك هسي ما هو يندك يعني إن لو صدق ومش كده وا إن لواقة قبتي سيدك كيس كل كلام توجي إن وش من دي يروح لما ده أمانتي كده دويت مسوى ده أرن هذا أو أرن تسي كت خصوصا أو كلاي runtii labadaba dawey leeyna waxa weeyaan wax uu deedab falkii u galay baarista de ugu galay oo hadhow cadaan doonta iyo wax de een tuunahaan baday lagu tuhmayo weeyii laakiin arrinkaas waxa weey ma jecleyn in ka hadlo waa wax runtii baaris ku jira si degdegna ay cadaan doonta cidii falkan geysatay iyo wixii ka dambeeyay baan soo bandhigno in intii dambiga falkaasi ka dambeeyay waxa sheegtay in dhinaca amniga aad aad u xoojinaysan in ciidankii booliska aya wax warkin iyadoo hay'adaha caalamiga ah iyo meelaha gudhiilada waaweyn iyo in aad u qaybiseen marka bal nooga waran taasi miyaanay shaqadii kale ee rigliga ahayd ee ciidanka aanay dhibaato ku keenayn ama carqaladeynayn runtii ma carqaladeynayso sababtoo ah marka horeba ciidamada soomaaliland haddii tahay boliiska yaa tahay ciidamada qaraankaba heegana iyo ahaa ninka inay ka hawlgalaan wixii ku yimaada ama argagixisaa ama dagaalee dibadda kaga yimaada deganaasho iyo xasiloonada aynu haysano ka hor imanaya inay ka hortagaanayo marka horeba heegan u ahaayeen isla markaa waxa weeyaan dee caalamka sida ogtihiinba imanka dhibaato fara badan ayaa ka jirta waxaad muddaa tii tulamida ama iyada lafteediiba inayna soo gelayso waayo waxaad aragtaa dadka ajaanibiga ah dadkan u yimid inay caawiyaan kuwa dambeeyey la leeyahay waxa weeyaan waa macalimiintii iskuulka sheekh ninkii haystay iyo gabadhiisii wey taatii ka horreysa waa gabadhii waxa weeyaan samafalkii ee dadka xanuunsanaya iyo wixii lamid ee dadka dacfade fuqarada caawinaysay wey marka waxa cad inay runtii labada kiis runtii xiriir ay leeyihiin waxaasna uu yahay anu aragnay wax argagixisaa way argagixisa wado runtii boliiskuna diyaar buu inuu ka hortago hay-adaha oo dhanna boliis baanu dhignay labisan oo ilaaliyo isbedela 24 saacadood si nabadgelyadooda ay u sudaan waxbana uma dhimayso nabadgelyadii kale guud ay ahaan jireen weli sidaasaa boliiska ciidamada qaranku waxay ugu weyn inay ilaaliyaan in gobolada miyay hay'adii kasoo dabxeen hargeysay isugu yimaadeen taas murun baa taas run weeyaan waayo waxa weeyaan hay-adaha annaga isugu yeednay waxaanu isugu yeednay in United Nationska agencieska iyo international NGOska ayaanu isugu yeednay si aanay panic si aanay u argagixin oo aan uga sheegno wuxuu siduu u dhacay siduu ahaa inaan wax somaliland maaragtay ku keenaya aanay ahayn nabadgelyo darada dhibaato u geysanaya waxaanay ahayd wax ay dana gaar iyo dad cadow ku ah jiritaanka iyo goonisitaanka somaliland nabadgelyadu haysto iibinayo oo caalamka kaga doonaya aqoonsiga inay tahay cid kasoo horjeeda ama ha la adeegsado dad gudaha ku jira ama ha la adeegsado qaar dibadda ka yimid be waxa weeyaan inay sida arrintu tahay ayaan u sheegana unu ka dhaadhicinaynay waanan la hadalnay maanta khudbad baan u jeedinay waanan isku afgaranay waanan u qeybiyey speechka aan kula hadlay aniga iyo guddida nabadgelyada qarankuba waan u dhamayn fiiha wasiirka cadaaladda
هدية وزيرك جاشانديكا هدية تريا عيدا كقرنكا هدية تريا عيدا كبليسكا هدية تريا عيدا كأسلوبته كل يوم نوضد من جدد أنا بقول إذا قرن خدان معي وحنا إنه نما كسيتشوكتها هبين غلبة وفرسنا حفيز كوزارة أريمه جودها إلى ما أنت أريمه هني كلا عدانا يعني إن كنت وجان إنه عدة فرق جيستي عدة كسلو خدان بيسبا وحنا اللي هو كان دونا شرعي جاي اللي هو كان دونا إن ساعات نصير هذا يو إن دي بي يدو قبل هذا كم يسوى قرين بعد مقلة ما كم يمن تاسمي ترتاح وحوي هون تي ده ها ويترتاح كون لفتو ده كم يسوى قرين وحوي ويسوى قلة مركا يجو أنا جاب سوى قلة نسوى نلاه ده وانا نلاه ده لي وانا نوشك نحن مسؤول كنا هنا بدقل يدو ده سوى إننا لونا سمعنا إذا ما بوليس موبايل يونيتس بليس صارن جديد وأفريقيا لا تنكسى إسبدلا أو إلى ليه قريه يدقيه هنا يحفيسه ده دابا وهنا بتقول يده ده الصبح أيام نوش يعني بليس قارين هو كايم كسيه لاني على سي سي إنت أبو نوعي مني جديد كي أيكوش قين الحين مركز تكورة تقدر وحنو خبر لقادني إنه نصونه دمنا أنا ودي عدون إنك استوي سؤال فربدنا ويدين مرك الله كنا تين مرك شو جود السيد كدري مسين هنتي شو جود ده وعين وكون عندي ما ده مرك معركني ده هنتي وحي هان ده ضد بقنا إياه ومعركتي ka baqanaya in falka ku dhaco way saaleen weydiyeen ba kamid aha meesha saddexaad hadii meeshii deegaankii uu dhashay madaxweynuhu wax lagu dilay deegaankii madaxweynuhu kale madaxweynuhu ku xeynkan uu dhashay wax lagu dilay halka saddexaad wax lagu dilay waa halkay marka waxaan u sheegaynaa in jirin meel saddexaad ay wax ku dilaysa rumors ka hadlay jirana yiraahdaan halka saddexaad uu hargeysa halka afraad uu barbara laakiin wax laala wax ka jiraan ma habaan uu niri hadii ay jirtana waan ka hortageynaa xaaladuna sidii hore ma aha ee ma waxaanu sameeyay security-ga aad iyo aad ayaan waadkayna waan ka hortageynaa wixii fal argagixisa ee hadda dhacay wixii iman doonaba in dalil ah kala deenu kaagno saacadda wasiir in gaari miino siday ayaan maqalay in la qabtay sagana مين أهانتي أمتن أنتي تانجي لها نقطة أمتن مين أنا يرجع أنت لقطة لها نقطة أمان مينو يمكن كلامها نقطة رنت أنا أبونا ملي لكن وحنا مين ما هي وحويان قلب كم إذا غلب يدا قرحة بارود ودي وعدي أنت كسر شرطي لا يسوك يعني مركا هدي يدا وحنت حرجة وعلى قول حرد بتناد بخلو جو قبته وقرحة ووح قرحين كرا ودي قول دانو صبد الدمين كرا ووح نوع عسل لكن ما ها بروبر مين هذه صح عيد إلا يقان مع على عيد ما هي ووح كم إذا قرحياشي ووناية وقت جي إن إننا قدر إن محوها ودولة يافوين وشري وحلاقة يا عيا موح وما دسي بقنت عليه هي وحلا مذا ووأذوق وحوي إن صرت أوف وح قرح كرا وكم مذا وريها ووين واحدة إن مقرن سا كشري ويا إن مركا وبارود دولي وهي مركا ووح الله يسوك إن كانوا يدرك يسوق قارب ضي هين قارب بقح أذوق ويلا ويا هين ووح ساس ويا ست كيلو يبر بيه هاي قاري بابور مكا كاني قاري هنتي إن وا والله قبتي يا لابتي والله يا عدي جاري جودي عدي سدتنا والله هي رونهانة ولي بارسين كستوا أي كشرتو وما عرقنا هنا توح للو لو تلاقين فلا لقيك يستاهل كان هرجيسة عم الصومال الآن به وحوم مقطع وح أتكين تنا من بتجري ذا أتكين أي كان تين لقبته مرق خراب بس عالية ضد كسر الصومال اللي أنت وقعنا حسنا وجود بيجري قبل الله ضبرجع الصومال إن وح كلام مغلي إنه تظهر جسيم بربرود حيسا حالي كار لوجر لوجر سياسي تدنا لوجو حيلي تاسم بلوجر وزير. كنت سي أرن تاس أرن يروح كتير عن معها ورك عسنا ميدان معنا معها عدنا أنت هو كشيء طريقة بربريها الجسوا ولا حيسا عدنا لو مرة سياسي عدنا حمل مويل. وهذا جوسي ردين تاسي كجود بنوين سيدي مرحمنه وشجعين شركة سيتشر هذا جود بيجي أنت كسو قريتك قو رمان بتجيلي هذا أنا وح لوجر صار عيوني نبض وح وجيسنا يان. oo loo qabtay markaas shan iyo afartan casho bal markaas in sidee ayay ku suurta gelisaa in qaxuntigaas ay dalka ka baxaan run ahaantii waxa weeyaan taa lagu dhawaaqay maxuu ahaa in qaxuntigu dalka ka baxaan waxa weeyaan runtii waxa weeyaan go'aan wanaagsan weeyay dawladdu way qaadatay madaxweynuhuna uu ku dhawaaqay cidda hawshan iska lehina waa wasaaradda arrimaha gudaha weeyay run ahaan waxa weeyaan arrintaasi waa arrin sharciye weeyay dadkuna waxaan ku baraarujinayaa inay dadka maaragtay ajnabigi
ama ka yimaadaan dalka ethiopia ama ka yimaadaan soomaaliyada kale ama ka yimaadaan kenya meel kastoo ay ka yimaadaan madadka ajanabiga waxaan ku adkaynayaa farayaana inay muddadaas intaanay dhammaan dalka si deg deg uga baxaan muwaadiniinta reer soomaalilandna waxaan ka codsanaya inuu soo jeedinaya waqtigaasi markuu uu gaadho inay naga caawiyaan ay gacan naga siiyaan cid kastoo ajanabiya oo ku sii hadhay ama ku dhuuma istiraahda si aanu tallaabo sharci uga qaadno oon xadka uga tallaabno inuu geyna dalka ay ka yimaadeen ama soomaaliya ha noqoto ama ethiopia ha noqoto ama kenya meel alaala meesha doonta ha noqoto si aanu ugeyna waa inay naga caawiyaan isla markaa dadkaasi way baxayaan waqtiga loogu talagalay ciddii bixi weydana waa noo qorsheynay sidaanu saar lahay waanaanu ku talagalay marka dowladda somaliland baa in hawsha iyo gaadiidka iyo kharashka in lagu kaxaynayo gelaysa miya runtii waanu la kaashan doonaa wixii ay nagaga caawiyaan hay-adaha caalamigana laakiin waa wax annaga noo yaallo qorshaha kolley dowladda jamhuuriyadda soomaaliland u yaallo weeyey wixii wax lagaga qaban lahaa inaanu diyaarna waanu ku tala jirnaa balaan qorsheheedii waanu hayna gacantaan ku hayna saacadda wasiir waxaan ognahay in waddanka soomaaliland xadkiisu dee waqtigan aynaan lahayn awood aynu xadkao dhan ku wada sugi karno oo dadkan haddii xadka la geeyo soo noqoshadoodu ay iska dhib yar tahay dhumashada gudaha dalka ay ku dhumanayaan ay badan tahay qof kasta aynu arkayno in dadka ajnabiga ay u shaqeeyaan guryaha ay ku haystaan oo qof waliba ku dhagaayo oo hadhow mushkiladii ay imanayso hawl culayskeeda la run ahaantii tirada dadkan aad bay u fara badan tahay sidaynu ognahay marka hawsha baaxaddaa leh dowladda somaliland ma waxaad leedahay way ka go-an tahay inay u bareedho runtaas waxa weyaan waa wax jira way aad sheegaysaa laakiin waxa weeyaan kani waa qaraar go-aano dhab a weeyey waana lagu talagalay dowladduna way ka bareedhay in dadkaasi si toosa loo saaro haddii xuduudaheenu saad sheegaysa way jirtaa way furan yihin laakiin iyagana waana ku talagalay sidii looga hortegi lahaa xuduuda looga shaqayn lahaa waxaa jira gaadiid hadda noo imanaya oo ilaa labaatanaad cruiser iyo wax la mida waxaa jira gaadiid ay naga ballan qaadeen oo si deg dega noo siin doonaan hay-adda caalamiga u n d p oo aanu is aragnay ninka madaxda sare u siyay maxwell la yidhaa runtii waxa weeyaan gaadiidkaasi wuxuu noqon doonaa gaadiidka ay xuduudaha sida joogtada ah ugu wareemaan ciidamada boliisku waxa weeyaan waanaanu ilaalinaynaa waxaana khasaba haddii ay dowladdiiyo shacbigaba tahay inay ilaashadaan dadka ajanabiga ee dalkan soo gelaya oo aynu wada ilaalina weeyey wixii aan sharci kusoo gelin wixii sharci iyo nidaam kusoo galana waxa weeyaan xuquuqdooda ayay leeyihiin oo waa waxaynu ogol lahay weeyey laakiin waxaynu u baahannahay dadka jooga waad ogtino dhibatada inaga haystaa waxa weeye xag caafimaad hadday tahay xag shaqa hadday tahay xag cidhiina nololeed hadday tahay iyadoo maaragtay biyihii oo qura ma garanaysa waxaa la yidhaha geesada shacbiga ku nool waxa weeyaan ilaa kuna qal way aqalada sa lagu qiyaaso 1000 haddii aqal walba inta ku nool la qiyaaso average hargeysa waxay noqonaysaa 700 oo kun ilaa 800 kun yacni million bay ku dhadhawaanaysaa waxa weeyaan ilaa half a million iyo ilaa 250 wey quarter baa ka dhiman millionkii marka waxa weeyaan dee shacbiga kale ee ku nool wadde waad aragtaan biyaha hargeysa lagu waqtigii la sameeyey ceelashan lagu talagalay 700 kun ilaa 900 kun baa lagu talagalay dabeetana intii aan la qixin waxay ahayd bnsr caasimada waxaa lagu qiyaasi karay inay tahay ilaa 350 kun maantana waxa weeyaan 350 kun way labalaabmeen marka waxa weeyaan dadka ajanabiga ama soomaaliya ka yimid ama ethoobiya ka yimid dhibaato fara badan ayay nagu hayaan waad ogtoo koonfurta waxaa laala waxa dadka ka yimid waa sixir iyo fal iyo balaayo iyo tuugo iyo been waxaasaa ay nagula wada jiraan marka shacbiga reer somaliland waxaan u sheegayaa hadhow toole inaan cidna cid ka daba iman cidna wasta lagama aqbali doono anigu ii shaqeeyaa ninkana waa sheekh sidaasuu yahay ninna lagama aqbali doono qof go-aan bay dowladdu ka gaadhay waxaana loo gaadha wixii u danaa shacbiga reer somaliland ee dowladdana wax ku maamuli karto waana musaarayna waxa laala waxa janabi si lagu talagalay qorshihii lagu saari lahaana waanu u diyaarinay sidaasi ayay nabadduna ku sugmaysaa oo aynu arrimaheena iyo nidaamkeena ku ilaashan karnaa dadka muwaadiniinta laftoodu waxaynu ognahay maanta inaanay aqoonsigii iyo dhalashay muwaadinnimada aanay haysan amaba ay yar tahay cid inay samaysataa marka taa lafteedu hadhow meelay keeni karin in lasku dhexgalo ama dad badanoo iyaga ka mid ahiba ay waraaqaha yare dowladdu se bixisay aqoonsiyada ah ay qaataan siday horeba la sheegay inay u qaateen run ahaantii waa dhab weeye laakiin waxa weeye shacbiguna wuu kala garan karaa dowladduna way kala garan kartaa ciddii aan soomaaliland ahayn ama warqad dowladda hoose aqoonsi ha sito ha la siiyo ama yaanu sidanin ninka shacbiga reer somaliland aan waraaqa lahayn waynu garanaynaa waxa weeyaan cuqaal ayaynu leenahay odayaal ayaynu leenahay ciddii sidaa waxu sheegata ilaa cuqaasha waan la shiri doonaa salaadiida waan la shiri doonaa ayay soo mari doontaa 99% waxay noqon doontaa wax dhaba inay noqoto dadkii la saaray inaanay muwaadiniintii ahayn isla markaana waxaa qaraar wasaarad ahaanaanu ku qaadamay oo haddii ilaahay yidhahda aanu u gudbin doonaa go-aan kama dambaysa muxuu ahaa dowladaha hoose meel kastoo gobol kasto oo ka mid a somalilandba inaanay bixin karin laga bilaabo
muxuu ahaa bisha shan iyo labaatankeedii wixii ka dambeeya wax warqado aqoonsi haba yaraatay, iyadoo nagu jira dareen badan oo ah inay dad badan ku qaadan karaan aqoonsi aan muwaadiniin ahaynin, ama ay jirta baanu imikadan ognahay in qaar fara badan oo muwaadiniin ahayn ay xataa leeyihiin ilaa liistan ay kaariyayaal ku yihiin ama ay ganacsada ku yihiin iyagoon qualified u ahayn. Waayo qofku waxuu kulku liisanada qaadanayo waa inuu sharciyan ama liist leeyahay, muxuu ahaa deganaasho wadanka ku degan yahay, ama waa inuu yahay muwaadan u dhashayo aqoonsigiisii dhalashay wixiisii siista, dabeetana saasaa liisanka lagu siin karaa. Marka dad fara badan oo saasaa jira, waxaanu soo gaadhno mahaynoo kale dad fara badan oo aan uba dhalanin oo ajanabigan aynu sheegayna ka mid a oo waraaqaha aqoonsiga siita, waxaasoo dhan waa wax laga fiirsan doono, waa wax waqti qaadan doona, waxaasoo dhana tallaaba laga qaadi doonaa, cidna laguma aaba yeelayo wixii muwaadiniinta ahaana cidna lama saarayo, waa la caddayn karaa. Ajanabigana saasaan ku saarayna, shacbiga reer soomaaliland waxaan ku leenahay gacan nagu siiya. Markay waqtigaa gaadha, cid kastoo ajaanab u hadhay hala soo sheego, hanala soo gaarsiiyo. Ciddii kale hadhow toole wasto iyo iida iyo kanu yahayna, waxaanu ka codsanaynaa inaanay dhicin, iminkaba ay sii ogaadaan. Way dhici doontaa, dad loo ogolaan doona ama la siin doono waxa jira. Rag bilmasal dee waxaad ka soo qaadaa qaar dad qaar hablaqabaa jira, qaar waxaa jira hablaqabaa jiro jooga, dee waxyaaba fara badan uu qofka dee sharci lagu samayn karaa way iman kartaa. Laakiin sida ajanabigu iminka u badan yahay ama shacbiga reer soomaaliland iyo dowladdu u aragtaaba, waa mid laga midaysan yahay inaanu saarno. Waxaana filayaa in shacbiweynaha reer soomaaliland aada iyo aada ugu faraxsan yihiin go-aankaa dowladdu qaadatay. Saasaanaanu ku shaqaynayna. Waxay xukuumaddu sheegtay madaxweynuhu maanta joogto in dadkaasi wixii aan sharci ay waddanka ku joogaan aan haysan la saarayo, laakiin ciddii sharci haysataa ay joogi karto. Marka intaynu suudinayna waxa weyaan sharcigaas ma waxa weeyaan ninka airborka yani basaboor intuu kala soo galo loogu fiiseeyo, mise habab kale ayaa sharci qofka loogu samayn karaa kusoo geli karaa, bal taa faahfaahin naga sii. Taasi macnaheedu waxa weeyaan qofkii madaxweynuhu markuu sheegayo waxa weeyaan qofkii sharci haysta waxaa loo jeedaa un qofkii haysta sharci baasaboor iyo wixii lamid a ee fiisa sax haysta ayuunba sharci haysta weye. Qofkii kale ee bilmasal aan muwaadin ahayn lala soo baxaa waraaqo ka soo baxay bilmasal dowladda hoose iyo wixii lamidi waa non and void, waayo waxay sharcigeena wuxuu dhigayaa wixii naturalization jinsiyad beddel sida caalamkuga yahay ee u baahan inay jinsiyadda waddankaana qaataan iyagaana u dhalanin, inaga dee shuruuc baa loo baaskareeyey, loo ansixiyey, nidaam baanay leeyihiin amaraan, waana wax hoosyimaada wasaaradda arrimaha gudaha, taasina wax bilaabmay maaha. Laakiin wixii si khalada oo sharci darro ah dowladaha hoose ee gobolladu ay cid u siiyeen ajanabiya ee la qabto, ciddii bixisana lagama saamaxayay, waa lagu qaadayaa, waa loo raacaya sababta ay u bixiyeen oo ay u siiyeen waraaqo qof aan muwaadin ahayn. Ciddii sideeta taasina sharci ma noqon doonto, sharciguna waxa weeye inuu sita qofkii sita baasaboor fiisa leh ayuunba sharci noqon doonaa. Madaxweynuhu tuu jeedana taas weye in baasaboorkaas oo kale dee weyn wada isticmaalnaa ilaa iminka, inkastoo baasaboor cusub u gaar somaliland samaystay, haddana weli dadka shicibka ah gacantoodii magelin. Marka bal sharciyan sidee bay u kala qaybsanaan karaysa arrintaasi? Waxay u kala qaybsanaan kartaa waynu garan karnaa, waxa weeyaan way jiraan dadkeenu inay imaka intaa weli lama fasixin baasaboorkii somaliland, waayo system baanu doonnaa in loo sameeyo lagu bixiyo hab lagu talagalay. baasaboorkii yaraa ee la oran jiray la shabashara yidhaahdaan ee dalku galkaana imikaa la daabacaya. Marka waxa weeyaan dee way jirtaa, waynu haysanaa ka soomaaliga waana lagu safra, wax dhibaataa uma aragnay in qofkii muwaadinka reer soomaaliland iskaga safro inta kan la sii daynayo waqtigiisii la fasaxayo. Laakiin waxa weeye cidda kale ajaanabiga sidata hadduu baasaboor soomaaliya sito waa in visa loo siiya oo waddanka ku joogi karo. Taasina waa maxay? Waa markuu dee soo galo, haddii loo ogolaado qofkaas waynu aragno in wax macquulo waddanka u imanaya ay jirto. Hase yeeshee waxa weeye waxaasoo dhan waa la wada joojiyey. qofkii sharci hore u haystay ee baasaboor sita ayuunbaa sharci ah, cid kalena sharci maaha. Saxaafad wasiir, ugu dambeyntii in falalkan dhinaca lidiga ku ah yani amniga iyo xasiloonida ee ugu dambeeyey dhaca sida kii sheekh iyo kii booramo kale ee idinkuna aad dadaalka ugu jirtaan sidii aad dee wax uga qaban lahaydeen, arrintaasi oo dadku uu idin soo eegayo xukuumad ahaan, maxaad fariinaya ku saabsanay dadka gaarsiin lahayd caawa? Runtii dadka waxaan caawa gaarsiin lahaa. Qaar baa bilmasal had iyo jeer ama meelaha kala hadla ama ku farxa markay falalka noocaasi dhacaan, oo u qaata falalka noocaasee dhacay inay ku dhacayaan dowladda mas-uulka ka xilka haysa. waxa weyaan waxaan maaha wax dowladda soomaaliland oo keliya ku dhacaya, waa wax dhammaan shacbiga reer soomaaliland ku dhacaya oo xuquuqdoodii aasaya, oo ay u tusaysa cidda falalka argagixisada a geysatay caalamka doonaysa inay tustay in dalkaasi aanay ka jirin wax nabadgelya aba yaraatay oo ataynu iibinaynay. Marka waxa weeyaan waa in dadka shacbiga reer soomaaliland ogaadaan falalka noocaasee dhacaya waa wax laydinku xumaynayo oo shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba
إن الضمق أي أوره سومال لنا وحقي سنة وحنا يضطك وسحون وحشقة وصونا واحد راس سحون وحشقة سحر كترم غربا إلى هذا يعني دولة ده يسعى تشو الواحد بتقولي دي بيسووا يدي وحيا الله أقوى الله ما يكرد قد ما عرفت إن واحد دولة ده وحنا كده عيهما وحنا واحد دولة ده كده عيهما واحد شعب الرئيس سومال لنا وكده عيويان ولورا كده الشعب الرئيس سومال لنا تريتان كده يم بدني بدو ده ينا بده يستنى عالم كله تصو dawladdu way dadaalaysaa haddan dawladda shacabigeedu caawin oo nabadgelyada ka caawin oo inta xun waxa wada aan dawladda la soo gaarsiinay dawladdu waxba ma qaban karto shacabiga reer Soomaaliland waxaan leeyahay u soo jeeda nabadiina cadaawaha lamida ee waxyaabaha noocaa sameeyay kamidaysnaada na soo gaarsiya wax nagala qabta heegan u ahaada inta warka sida xun u sheegaysana waxaan leeyahay il gaar ah u lahaadaan leeyahay aad baad maasantay saacadda salaam aleykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh